kulanti wanaagshan daawadayaal waa baga suldaanka t v oo kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey qodobadaan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn ra-iisal wasaaraha xukuumadda oo la leeyahay sidoo kale waxaa suurtogala diyaarado military inuu ku tago magaalada kismaayo axmedoobe oo garoon macmaloo ku yila duuleedka magaalada kismaayo ku guddiya afar gaariy oo carrigidiis dhagaxa si aysan uga soo degin diyaarad diyaargaroowga jubbaland iyo ciidamo nuuc cusuba oo lagu soo bandhiga dhinaca badda si ay ula wareegaan ammaanka dekada iyo sidoo kale hareeraheedaba waxaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa xaalada dalka oo maanta taagan meel sarsuura dagaalka gacanta oo markaan la tijaabinayo maadaama dagaalkii siyaasadda xal ugu waayay yaase ku guulaysan doona gudiga doorashada jubbaland oo shaacinaya habraaca iyo jadwalka doorashada jubbaland iyo sidoo kale xulista xildhibaanada baarlabaanka ee jubbaland warbixin kaloo ku saabsan war kasoo baxay gudiga ayaan kuusoo gudbi doonaa xildhibaanadii puntland ku matelayay labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya oo la saftay puntland iyo jubbaland kula dhawaaqay war lama filaan oo ay ku shaaciyeen inay taageersan yihiin hogaamiye dani iyo hogaamiye madoobe madaxweynihi horee puntland faroola ayaa ku jira xildhibaanada ku dhawaaqay go-aanka faahfaahin ku saabsan ayaan kuusoo gudbi doonaa xili dan iyo madooba ay fila hargeysa ka xirteen difaacyo dagaal oo adag in laga soo gudbinay adagta iyo wararkii ugu dambey magaalada kismaayo kulama aan caadi ahayn oo ka dhacay dhallinyarada odayaasha dhaqanka iyo culimaadudiinkaoo mar kale ula kulmay hogaamiye madoobe ayaan kuusoo gudbin doonaa qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa warkeenna gaadhsiiya saaxiibada soomaaliyeed si ay kuula daawadaan macluumaadka ku saabsan qodobadan xubno ka tirsan xafiiska ra-iisal wasaaraha xukuumadda soomaaliya ayaa u sheegay suldaanka t v in xamse ay ka go-an tahay inuu taga kismaayil meelaha sidoo kale suurtagalkaay tahay waxaa ka mid a diyaarad military inuu ku taga kismaail diyaarad ciidan inay ka qaada muqdisho oo ay geyso kismaail habiin madow weliba arrintaas ayaan la ogeyn waxyaabaha lagala kulmi karo dhinaca ammaanka warar hoose waxay sheegayaan in ra-isal wasaarha xukuumadda uu doonayo markaan inuu qaado awooddiisa ugu dambaysa ku saabsan hadii xal wadahadal lagu waayo waxaan wararkaan warkii ka horre aan ku sheegnay dhinaca badda in la tijaabinayo laakiin waxaa laleeyahy dhinaca baddana culeys weyn ayaa ka jira xamse waxaa laga soo xogtay inuu yidhi axmed haya xabadeeyo aba badda hagu abadeeyo aba crkahagu abadeeyo isku daay isku keenna daaye labadeena meelaankusoo kala haridoonaa ama isagaan go-aan ka soo gaari doonaa ama anigaa go-aan laga gaari doonaa xamse maadaama markii hore uu dhaar ku maray in kursigan uusan kusii fadhi doonin haddii uu xal keeni waayo waxaa hadda muuqanaya inuu ka dhabaynayo qodobkaas dhinaca kale sida muuqaalkan aad ka arkaysaanba garoon macmala oo ku yaalla duleedka magaalada kismaayo oo loogu talagalay in lagu dejiyay diyaaradaha qaaska oo marka garoonkan cillad aba caqabad ay ka timaado lagu daji jiray ayaa afar gaari saaka arourtio dhagaxa lagu shubay kadib markii la ogaaday in ra-iisal wasaaru diyaarad militri uu ku imaan kara garoonkaas iyo mid kaleba arrintaasi waxaa la soo warinayaa in axmed dhinac walba uu ka diyaar garoobayo sidoo kale dhinaca badda ayaa sidoo kale ka mid a meelaha uu ku soo bandhigay ciidamo xooggan oo nuuc cusuba oo ku hubaysan dooni dobomarkaan uu soo bandhigay hogaamiyaha jubbaland ayaa sidoo kale u muuqanaya kuwo loogu talagalay inay iyaguna ka qayb qaataan sugitaanka ammaanka doorashada si loo dadejiyey arrimaha doorashada waxaa laleeyahay waxa suuragala in la boobsiiyo taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in arrimahani ay yihiin in guddiga doorashada sii daayaan saacadahana soo aadan jadwalka doorashada iyo habraacba guddiga doorashooyinka ee maalmo ka hor uu magacaabay madaxweyne axamadoobe ayaa la filayaa saacadahana soo aadan inay qaadaan tallaabadii ugu horreysa doorashada taasoo ah soo saaritaanka habraac ay marayaan soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka jubbaland guddigan ayaa isbeddel ku sameeyey qaabkii labada kun sagaaliy tobankii loo soo xulay xildhibaanada hadda jooga ee baarlamaanka ku meel gaarkae jubbaland aba baarlamaanka jubbaland araadia sidaan ogaanay xubnahaas oo markaasi qaab cusub loo soo xolo ahay aba qeyb ka ahaayeen saddex iyo keen mid ayaan kala baxayaa guddigan oo dhowaan uu magacaabay axmed maxamed islaam waxaa si adag uga hor yimid dowladda dhexeda soomaaliya oo sheegtay inaan la aqbali doonin in dalkay ka dhacdo wax aan markaasi ahayn doorasho qof iyo codob waana go-aanka lagu kala fogaaday oo hadda u muuqanaya inuu dhaliyo gacanka hadal axmed madoobe ooay kala furteen isaga iyo dowladda dhexe ayaa haatan u muuqanaya inuu dhagaha ka markaasi xirtay amar kastooo ka yimid filla soomaaliya isla markaana ku saabsan arrimaha doorashada kadib sooxulista xildhibaanada maamulka jubbaland waxaa la gudageli doonaa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka taas oo u muuqata ee in mar kale dib loo doora doono axmed madoobe oo isaguo caan ku a qabashada doorasho uu ku soo laabto keligiisna ku tartamo axmed madoobe ayaa abaabil culus ka wada kismaayo waxaana sidoo kale ka go-an markaana inuu qabsado doorashada isagu uu hubay inuu ku guulaysanayo balse dowladda soomaaliya ayaa sameystay qorshe kasta oo damaca hogaamiyaha jubbaland looga hortegi karo wallow ay adagtahay inay suurto gasho natiijada ugu dambeysa waxaa laga sugayaa wafdiga hadda ku sugan magaalada muqdisho ee ka socda gobolka waqooyi baryiga kenya saacadihii lasoo dhaafay waxaa llasoo warinayaa in xamse uu damcay inuu u safro kismaayo balse waxaa si cad u diiday maamulka axmedoobe oo ku gacan seyray diyaarad walba oo u wafdi ka socda dowladda dhexed soomaaliya sida inay soo ridi doonaan arrintaas ayaa noqotay arrin kaleo culeyskeeda leh iyo sidoo kale in la filo karo berri ka maalin isku dayo intaasi ka xoogan iyo dagaal gacanka hadal waana natiijada ugu dambeysa ee la filo karo in beri laysku arki doono wallow fila soomaaliya ay ku howlan tahay e inay qaada dhowr tallaabo oy u aragto xal in lagu keeni karo horey waxaan usoo bandhignay liis ay ku qoran yihiin afartan iyo saddex xubnood oo ugu horreeyo ra-isal wasaareha xukuumadda xubnahaas oo ku dhawaaqay in markaas ay yihiin xubnaha tegi doona magaalada kismaayi kala xiri doona caasimadda jubbaland kumeel gaarka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk soomaaliya kana soo jeeda puntland ayaa dhinaca kala taageero u muujiyey jubbaland iyo puntland xilli dowladda dhexe soomaaliya ay kala kulmaysa faragelin ku saabsan arrimaha doorashooyinka baarlamaanka xildhibaanadan oo ka kooban lix iyo labaatan mudale oo isugu jira aqalka sareye golaha shacabka ayaa soo saaray war qoraal oo ay ku sheegeen inay hiil iyo ho la garab taagan yihiin madaxweyne axmadoobe inuu qabsado doorashadiisa arintaasa ayaa uga sii dartay xaaladda waxaana muuqanaya iminka in tallaabadaasi ay tahay mid culeyskeeda leh innagoo ah xildhibaanada labaad waa labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ee kasoo jeeda buntland kuna matelna dowladda dhexe soomaaliya kadib markii wada hadaladii ku saabsana arrimahan ay miro dhali waayeen waxaan garab taagannahay maamul goboleedka ut jubbaland waxaan u aqoonsanaha kalay dastuurkii jamhuuriyaddii soomaaliya oo ah heshiiskii bulsho ee shirweynihii agosto labada kun labaiy toban lagu ansixiyey waxaan sidoo kale u aragnaa faragelin kasta oo lagu sameeyey ama markaasi lagu samaynayo aba lagu samay doonaba inuusu waafaqsanayn hanaanka waxkabeddelka ee uu tilmaamayo dastuurka heshiiska aan markaasi lagu ahayn jabtarkiisa shan iyo tobanaad qodobkiisa boqol soddon iy labaad ilaa boqol soddon iyo toddobaad uu yahay sharci daro heshiisna aan lagu ahayn waa war kale oo aada u weyn oo dhabarjaba xildhibaanada hadda warkaasi soo saaray markii shala loo codeynayay dadka gacanta u taaga ayay ahaayeen maantana way diideen danaysi ayaa marka gelaya dhinaca kale marka laga fiiriyo waxaan cadaynanaa ay yihahdeen inaan markaasi aanan qayb ka ahayn habka jajuubka ee la rabo in lagu markaasi aba sharcidarada ah ee gmrlagu muransado golayaasha sharcidejinta ee federaalka sharciga guddiga doorashooyinka asxaabta iyo sidoo kale arrimaan heshiiska lagu ahayn waan kasoo horjeednaa waxaan si xooggan u taageersannahay war murtiyeedka ka soo baxay ee dowlad goboleedka jubbaland ee lagu naqdiyay arrintan waxaan sidoo kale ka digaynaa tallaabooyinka gurracan ee ka dhanka xasiloonida iyo nabadda deegaanada dowlad goboleedka jubbaland iyo puntland kuwaas ooay gacanta kula jiraan xukuumadda federaalk ee xamse cabdi barre waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalku inayna markaasi muddo kororsi iyo firaaq dastuuriya aynaan markaasi gelin dowladaha xubnaahka dowladda federaalka qoraalka oo aada u dheeraa waxaa ku saxiixnaa lix iyo labaatan mudane oo isugu jira sanataro iyo xildhibaano ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya waxayna arrinta hadda u muuqataa in la kala awood badinayo sida muuqanaysa hadda waxaana soo baxaya wararkii ugu dambeey muujinaya المركز إيه إن مركز جعان صار يجع كهذا، أنا اللي هو يدونين في الله سوماليا أياس كوجرتا رفع شذي أقول ضبي سو كصابصا إن أهرين تاجو أنا لقى كارو لبده هو جبلان يبودلان إيه وحي أم وقدان إلى دفاع كحرتين الباب كحفيز كرئيس الوزراء إيه هي الباب كفي له رجس حرونت قلا لبده شيء الباب أي دكتين لبده نجح أو وين أو يكون دفاع عيان يعني. جرو ويا كسمائي waxaana daliil kuugu ah baarlamaanka labada aqal ee la kala safon labadanin iyo wasiirada is casilayo kasoo jeeda puntland iyo jubbaland intaba waa albaabkii xamse iyo albaabkii aadamadoobe iyo cabdixanshib ayaa la dhigay dhagxaan lagu taageerayo axmadoobe wir iyo wir ayayna joogtaa dabcan madaxweynuhu hal bil uu ka codsaday baarlamaanka in loogu daro si loo horgeeyo sharciyad oo qodobkii ugu horrey uu bilowda shale in baarlamaanku si gacantaaga ku meel marayaan haddii marka labadii aqal ee ka soo jeeday puntland iyo jubbaland ay arrintaasi ku tilmaameen nasiib daro iyo inay ka soo horjeesteen su-aashu waxay tahay maxaa la fila karaa natiijo noocee ayaa la fila karaa dooda halkay ku biyo shubo doontaa dadka soomaaliyeed ayaa isweydiinaya haddaba kismaayo kulamo xoogan ayaa ka dhacay dhanka kale saacadihii ugu dambee lasoo dhaafay kulamadaasi ayaa diiradda lagu saaray abaabulka axmedooba uo wado waxaana xafiiskiisa uu ka abaabulay kulan leisugu keenay dhallinyaraan ku nool magaalada kismaayo waxaana laga soo saaray go-aano lagu taageerayo qorshaha jubbaland ay ku galayso doorasho aysan raalli ka ahayn dowlada dhexee soomaaliya hadaba qaybaha kala duwan ee dhallinyarada kismaayo ayaa markaasi magaalada xarunta madaxtooyada ee magaalada kismaayo kulan kula qaatay madaxweyne madoobe haldoorka dhallinyarada inta badan kulankan ka hadlay ayaa waxay sheegeen inaysan gorgortan ka galaynin taageerada iyo garabistaaga dowladda ee arrimaha doorashooyinka xoojinta amniga deegaanada jubbaland ayaa lagu yiri qoraal iyo sawiro lagu baahiyay t v-ga jubbalan ee kismaayo fadhigiisuya arrintaas ayaa ka dhigan mid markaasi hogaamiyaha jubbaland uo taageero xoogan uga raadinaya dhinac walba horey waxa ula kulmay ugaasyada salaadiinta culimaa udiinka waxaa ka horreeya kulankii baarlamaanka labada aqal ee jubbaland ee ku matalaya war-saxaafadeedkiy ku soo saareen marrimaha doorashooyinka oo ay kula safteen hogaamiye madoobe waxay ugu baaqeen xildhibaanadu in la joojiyo faragelinta lagu hayo dowladda ee sharcidarada ay ka wada deegaanada jubbaland gaar ahaan arrimaha doorashooyinka amniga kala qaybinta bulshada ayaa lagu yidhi qoraalkii horay uga soo baxay xildhibaanada labada aqal ee ku matalayay jubbaland dowladda dhexee soomaaliya waxaa sidoo kale loogu baaqay dhammaan qaybaha kala duwan ee jubbaland inay markaasi garab istaagaan dowladda ama dowlad goboleedkan axdmedoobe ayaa wada abaabil culus kaasoo kismaayo ka soconaya go-aano inuu qabsado doorashada isagoo uu hubay inuu kusoo laabanayo ayaana hadda u muuqanaya inuu galay saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu baaqay sida warbixintuu sheegayso in wada hadal la galo isha kaliya oo hadda wadahadalka laga sugayo waa wafdiga ku sugan magaalada muqdisho oo kenya ka socday kuwaasoo kismayo soo maray dabadeed usoo gudbay magaalada muqdisho haddana ku sugan xafiiska ra-iisal wasaaraha xukuumadda xamse cabdi barre taasi waxay ka dhigantaha in la fila karo ajende iyo aragti ka xooggan middii hore dad badan ayaana isweydiinaya doodahan halkay ku biyo subo doonaan iyo dagaalka la galayo go-aankiisu axmed ayaa u muuqanaya cir dhul iyo bad inuu iska xilaya guud ahaanba garoonka diyaaradaha hubka yaalla hadda iyo dhinaca dekedaba waa baabuurta waa markaasi hubka lidka diyaaradaha lagu soo rido weeyaan oo diyaaradda meel fog ka toogo kara taasi waxay ka dhigan tahay inuu u diyaar garoobay doorashona inuu qabsado difaacna inuu galo haddii lasoo weerar dagaal inuu galo waa saddex qodob oo waaweyn أحمد نواة سميكرة وينك السورودة وانا طلابه قادي كرسي دي قبان داتك أبلي أبلي أرمان قيبته كومي تيقن نوكسو قرارك تي دا دا أرنتا نلقيكو بيشربات دونتا نتيجة نوعية شبنات دونتا أحمد شا مالا قيابا انت قال عيدان نقو شو دواد